Waxaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyay madaxweyne Farmaajo 12kii bishan waxana ka dhashay diidmo xoogan oo gudaha iyo dibadda ah. Dalalka iyo ururada taageera Soomaaliya sida qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika, jaamacadda Carabta iyo wadamada Mareykanka iyo Britain iyo qaar kale oo wadamada Yurub ka mid ah ayaa si weyn u soo hortaagay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si cad u diiday go'aanka golaha shacabka. Sidoo kale beelweynta mudulood iyo siyaasiinta mucaaradka ah ayaa sidaas oo kale meel adag iska taagay muddo kororsiga madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maamulka Galmudug ayaa ilaa hadda caddeynay mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga, halka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay shargareeyeen warqad garbistaag ah oo ay ku matashay Villa Soomaaliya, kuwaasoo lagu daabacay bogagga warbaahinta qaranka. Wararkii ugu dambeeyey arrinta muddo kororsiga iyo cadaadiska ka dhashay ayaa hadda taagan meel adag, waxayna u muuqataa in madaxweyne Farmaajo uu wajahayo laba darami dooro. Madaxweynaha ayaa laga sugayaa inuu dib ugu laabto wadahadalladii socday ee hoggaamiyaasha Soomaalida ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu laalo go'aanka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dalkana uu ka qabto doorasho dadban sidii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar sanadkii 2020, iyo inuu ku adkayso arrinta muddo kororsiga, taas oo haddii ay dhacdo sababi karta in dalka uu ka qarxo dagaal la sokeeyo dhiig ku daato. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana taageersa muddo kororsiga ayaa madaxweyne Farmaajo ugu goodiyey inay xilka ka qaadi doonaan haddii uu laalo go'aanka muddo kororsiga ee golaha shacabka. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu ka gorgortamo sharcigiis baarlamaanka saxiixay ee asaga saxiixay baarlamaanka saxiixay, hadduu ka gorgortamo impeachment-kiisa aan miiska soo saarayna, asaan xilka qaadayna. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma aysan helin taageerada hal dal oo dibadda ah, kaas oo ku garab taagan arrinta muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana dhibaatada ugu weyn ee maamulkiisa haysata. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa shalay waxa warbaahinta u sheegay in arrinta muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo ay ka halis badan tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddaba diidmada iyo cambaareynta uu la kulmay madaxweyne Farmaajo ma bedeli doontaa go'aankiisa ku aadan inuu dalka sii joogo muddo 2 sano ah, islamarkaana uu maamulo madaxtooyada Soomaaliya? Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a baarlamaankii hore ee Galmudug ayaan weydiiyey su'aashaasi. Hadda wuxuu ku qasbanaan doonaa ama uu ku qasban yahay inuu qaraco wixii Afrika kasoo baxay ay sheegeen oo ah inay erigay soo magacaabi doonaan, in amniga ciidamada AMISOM ay la socod doonaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ee Soomaalida, in wadahadalkii 17kii Sebtembar dunkii lagu laaban doono inay xambaareeyeen waxay ugu yeereen golaha shacabka meelmarinta 12kii Abriil intay u sameeyeen golayaasha dowladda. Marka qorshahaas wuxuu ahaa qorshe uu madaxweyne Farmaajo isaga uu gacantiisa ku doontay, laakiin markii si loo fiiriyo waxay moodaa in madaxweynuhu uu kala xarirayay dowladaha ee galbeedka ama quwadahan ee midooda Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo inuu maaragtay kala xarirayay inay qaraaro ama Soomaaliya ku xaliyaan, uuna dalbaday in arrinta Afrika loo daayo. Laakiin markii arrinta Afrika ay soo sargabisay, waxay moodaa qorshihii qorsho ka duwan inay soo saareen. Marka la leeyahay ciidamada AMISOM ha la socdaan ciidanka Soomaalida dhaqdhaqaaqooda, maxaa macnaha ku jira? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Xuseen uu la socdaa waayahan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalida in howlihii iyo helitaankii qorshayaasha duulaanka ama sida loo duurayo goobaha lagu duurayo in ay runtii AMISOM markii hore ay ku lug lahayd, laakiin hadda loo madaxbanneeyay dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka waxa weeyaan in arrintii dib loo wala noqdo oo ay dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaalida iyo meeshay u baxayaan iyo meeshay aadayaan iyo qaybaha runtii in ay si dhow ula socoto, markaasna arrintaasuna waa arrin runtii aad moodda inay dowladdu dabatag ku tahay, maadaama wax badan maaragtay guri laga soo hooyay weeraradii Al-Shabaab ugu qaadi jiray ama duulaanka ay burburka ahaayeen markii horeba AMISOM in dowladda Soomaaliya la soo wareegtay arrintaas in hadda la isdib loo wala noqdo runtii waa arrin maaragtay culayskeeda leh hoos dhacar u keenay ciidamada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo muddadii uu xafiiska joogay waxau la kulmay mucaaradadii ugu adkaa ee madaxweyne la kulmo 20kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo aysan ahayn kuwa hubaysan.
مقدشو وحدة كم إذا مقالوين كأفريكا إسيد حوليقا كوسو كوريا دقال ملوك جلين كرا لبصنا أو كليا هديب الدولة دهبطو إن الدالكو كقبان كرتو دورشو قفي عودة مركا الوحا ويدي حلبان هوري عبد الرحمن علي عيسى ومعصول تحي حسن حلم الداع في حد على أول الصعام أما إسبوعي اللي صورت عقدي على التحسنان أما هبروشي يوم إذا ما دي صومالي دون أجل وقلا وهم في حد نظامك الوحي يجي كري من حد الأجل في إن كنتي لوصو ودى الله بدونا دولة الصومالية يجي تتمان إستعمل السياسة دي مارك وحسنان دونا إلي ودى حد الأجل كل أكثر إن أكسيدي يمكن لقضي إن مجالة المكتشة إذا قال لكو هو بطو أما مستقبلين كان إستقلتين عن هذا الصومالي إذا إستحمس إذا قال سبحي سنسوح المزدائين أن إنت أصحب باقص وصول العمي أين أكو بصبعين بالحويرة فرماتشو إن ورنتي ودى قلنا بلادو ما دام وزر كان دعم الصربة في الكيران هذه تغارات هذه تغارات هذه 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 معرفتي أمي تقالي بس الجامعة هي دولة هن إن معرفتي وعيش حاسس في وهذا هذا الشخص وكثر في الدورة إن أوزاديو أما هو معرفتي تقال وتكبريو بس كثير في ولا مقطع وبيشان هذا ما عن مرجون في كبير كستا إن لو كر تقال لما بس عبسي حلي يستي عن أمي لين سوا أكثر سيدادي فبروري السنة كلا بكون تضبيه طبعا مدحوين محمد عبد الله فرماجو وهو حفيز كتجي يدو إيسان جين قف صومالي هؤدي دنجوشيسا وحين ضدك صومالي تكسر دويين برنابحي ووين أو عدنا إيسان أبابورين قبيل قار عن إيسان وذن عصي إيشا لبكون كوي لباتن وحوكوات كيسان يا جوغيتان كفيلا صوماليا يدو إيشار عيدي كدماتي سلمركا أن ضدك الشالي سور دوي إيمان تكو برنابحيان سيدي ودالك الدورش وقبان لها سلمركا أنه حكم كو ريجين لها مصدوع عرورتي يا دحقلو مصدوع عرورتي يا دحقلو مغسن كي ريركا مدفع للمدحو اي وحا للمراحل ململ اي حلديد ململ اي انيحي حلديد ميرها ابويقا كيمي كلا يسكو ميريا اشياء مانك القدر شو مرير اي حهبا اللوغ الشامورادو الدقي مقاد اي عصبا الله شدا ملح عرورتي حد بقيق ودنها مدى هيا لغو مقيقا مسكح دي شغيسا حال كي ميل دو كهشا مسكح دي شغيسا حال كي ميل دو كهشا مهوردادان لقحين تالي خاقوا ماردي سغوة فالله هديان دوو عصوطة سبسكرايب سار جانالك سومالي لايف ميديا سي شير غرا وربحنته لو وداك سحاب تادا لايك سار موقالك هديك او غيبتو سي كومان تيغن نغرا وداك يارك تيدادا مهد سنة